ciidamo ka amarqaata madaxweynaha muduxileedkiisa gabagabadu yahay ee dowlad goboleedka puntiland saciid cabdilaahi deni ayaa lagu soo waramayaa inay hareeyeen xarunta golaha wakiilada maamulkaasi iyo wadooyinka soo gala dhismaha golaha telefishinka c b a oo la hadlay dadku sugan garowe ayaa u xaqiijiyey in ciidamadan ay u badan yihiin kuwa badda ee dowlad goboleedka puntilan loona yaqaano b m p f waxaana ay gaadiidka dagaalka dhigeen wadooyinka laga soo gala dhismaha xarunta golaha wakiilada maamulkaasi ha yeeshee ilaha inoo warrama ayaa sidoo kale nala wadaagay in gelinkii dambe ee shalay xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka puntilan ay tageen xubno ka tirsan guddiga amniga doorashooyinka oo si cad u sheegay inay la wareegayaan mas-uuliyadda aqalkan balse dadka ku sugan garowe ayaa saakay kuwaabariistay inay arkeen ciidamo sita gaadiid dagaal iyo kuwa aad u tiro badan oo la soo dhoobay waddooyinka galo golaha wakiilada maamulka buntiland waxaana ay taasi ku abuurtay dadka cabsi aada u tiro badan in ay halkaasi shaqaaqa ka dhacdo weli ma jirta wax waraw ka soo baxay golaha wakiilada dowlad goboleedka puntlan oo ku wajahan ciidamadan b m b f ee ku sugan wadooyinka soo gala golaha wakiilada garowe waxaa dhowr jeer ka dhacay iskudhacyo ciidan oo dhex maray ciidamo ka amarqaata madaxtooyada puntilan iyo sidoo kale kuwa mucaaradka maamulkaasi waxaana dadka ay inoo sheegeen in cabsi xooggan ay dareemayaan in halkaasi shaqaaqo ku dhex marto ciidamadan ka amarqaata madaxtooyada puntland iyo sidoo kale kuwa ilaalada ka ah golaha wakiilada maamulkaasi cabduqaadir maxamed c b a magaalada muqdisho